عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الكلام وحنكون بلاوي يا مهد علم يا بوغادن. ما هذا نوحي أسرنا الله سبحانه وتعالى هذا كان السوق أن كاني مركب كواد مركب لبعنا وحن مهد علم يا بوغادن أجدنا يا دلدة ورد دقنك لوبان عاوة قبنيسة bandhigii hidaha iyo dhaqanka runtii daladdu marka loo eego muddadii aan yag leelay ama muddadii ay dhisnayd iyo wax qabadkeedu waa wax runtii aad u weyn in daladdu ay noo qabato barnaamijkan milgaha iyo maamuska leh oo aynu ku soo bandhigeyno hidaha iyo dhaqankeena runtii farxad gooni ah bay noo tahay daladan luuban in ay waxa weeye dhaqankii iyo hidihiiba ay kor qaadis sameeyso farxad bayna noo tahay in daladu bandhig noocaan ah oo agabkii dhaqanka farshaxankii iyo dhammaan wixii dhaqankeena ahaa ee halkan maanta lagu soo bandhigo iyo ciyaar dhaqameedyadiiba runtii dhaqankeenu waa jiritaankeena dhaqankeenu waxa weeye waa aasaaskeena bulsho aan dhaqan lahaynna horumar iyo horsocod ma ay yeelato farxad gooniya bay noo tahay daladii muddada koobnayd dhisnayd inay waxqabadka noocaana samayso runtii inahan iyo in ka badanba waanu ka rajaynaynaa waana ka sugaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba marti sharafta iyo dhammaan cid walba oo barnaamijkan qayb weyn ka ahayd waanu mahadcelinaynaa aad iyo aad ba mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.